وحاجرته ماشان وحاجره اسبيتال اجره ولا كيونس كهلي ميل لا ديسيو ليفل 4 انا نغ ريتر بجا ليفل 4 اني تر ريتر بجا اي نغوتا ايا ربا اسبيتال كده اسبيتال كاسغا هين هذا سكل وا نغ ديسي لكن تقلبين تي دهت ونولو قبلين لهي اما داويو دينك غانك بدنا نولو كيناي حبته حدا ما هين وقت جيرانو داوي هلي جيرنا حدا داوي مهلنا بدن مهلنا الهي حدا لغا ابسد رنتي الله ربا dad ka dulka kala wada jiray jiiraas ahay jiirna waa kala wadaay nin qabiil qabiil li waxa sinaas ku shaqeynay ani waxba kama ogeyn laakiin dulku si fiican aad u socday shaqadeedu waa socotay marka anagu waxaan doonaynaa meeshan inaan nolo soo qalbeey dhaqtar waa qabnaa dhaqtar kayna abdushukri yali yiraha waa joogaa si fiican aad u aqaana ninna haddaas ma meeshii jooga ay waxba aan alaabtii aan loo keenin oo experiment aan loo keenin taas idaa waxa waaye inaad ninkaas markaan aas ma maqle wixii dhamaalo oo loo sheego dhamaalaasi looba la arkaa mahajira hadda quraan aas akhrisay oo muga horo lagu bara oo muddo ka aash wixii oo dhamaalay way loobaysaa marka hadaan waxaan arki haya in ninka dhaqtar ka ina ahay hadaan ciyo alaabtan laga soo gaarsiinin waxaan oo dhamaalay inaas ilooba wax walba maskax lagu ma hayn kara waxaan rabaa wax walba experiment gacanta inaas ku haysid oo isqabsado dadka operation kiisi wax walba maanaan dhawaato waxaan u jooray nin askar kamid ah oo ay kasoo dhacday taraw ninkii qali lahay aw wixii lagu qali lahay aw ninka qali lahay waa jooga wixii lagu qali lahay aw ma jiraan tarbaj meeshan sub county kan tarbaj dhiba naga yarahaya waxaan rabnaa dawladda county government inay tarax soo tiraha ay meeshan ay wax nooga qabata isbitaalka ay noo hagaajisa.